ciidamada xasilinta amniga magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan dhagwaan loo sameeyey ayaa waxay la wareegeen xarun ay ku shirsanaayeen odayaal iyo waxgarad doonayay in dhagwaan ay ka dhiseen magaalada baladweyne maamul goboleed ka madax bannaan maamul goboleedka hirshabeelle xaruntan ay la wareegeen ciidamada xasilinta amniga magaalada baladweyne ayaa waxaa maalmihii gudambeeyey ka soconayay kulamo kala duwan kuwaas oo qaarkood ay lahaayeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka hiiraan waxaana ay doonayeen in maamul goboleed ka madax bannaan hirshabeelle ay ka dhisaan magaalada baladweyne waxaa maalmihii ku dambeeyey ka taagnaa jahawareer siyaasadeed ee ku aadan arrinta ku saabsan hirshabeelle mana jirto wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan oo a sidoo kaleeto ay ka bixiyeen odayaasha dhaqanka ee loo diiday hoolka shirarka ee baar xasandhiif ee ku taala magaalada baladweyne oo maalmihii ku dambeeyey ay ku shirsanaayeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka hiiraan ciidamada la wareegay ayaa ah ciidamo isku dhaf ah islamarkaana dhagwaan loo sameeyey magaalada baladweyne kuwa oo loogu magacdaray ciidamada xasilinta amniga magaalada baladweyne bashiir cabdulla cusmaan tv ga caalamiga ah ee ariel tv baladweyne